sideed boqol oo qofba wasaradda warfaafinta ilaa imik ka shaqeeya somalilan ta kale oo dhan konton qof maaha soo baaadin hargesan reer hargeysana toob boqoli konton qofba ah meel alaale meelay cadaaladaasi kusugantahay ma garanay waxa yaab kale haala taliya arimaha warbaahinta ee xisbiga mucaaradka ee wadani muniir axmed cigaal uo la hadlay talefishanka saab ayaa ka hadlay arinta sawirqaada cabdiwaas khuumkam oo cadaalad dara ka tirsanay wasaaradda warfaafinta somalilan isla maantana la dhammeeyey arintiisa waxaan u salug weyn ka muujiyey qaabka ay wasaaradda warfaafintu ay u qaadato shaqaalaha kala duwan ee dalka marka ugu horreysa waxa aan hambaliyeynayaa shacabkii jamhuuriyadda somalilan gaar ahaan dadkii faraha badnaa ee baraha bulshada ku soo bandhigay mudaharaadka salmiga ah ee ay ku taageerayaan inankaa kamaramaanka ahaa ee soo shaqeeyay cabdiwaasax

waxaa kaloan ugu dambeyntii hambalyeynaya wasaaradda warfaafinta madaxdeeda gaar ahaan agaasimaha oo maanta qaabilay saaxiibkay maxamed yuusuf iyo madaxa kale wasaaradda oo garwaaqsaday dawnimada cadaaladdarada inankaasi ku dhacday oo ay markii hore runtii iska dhagatireen ugu dambeyntii laakiin xaqiiqsaday waa tahay muniir saynu ka war hayno dadka qaar waxay sheegayaan dad kale uo ka shaqeynayy wariyaal kale ka shaqeynytifkii qaranka ama wasaaradda in iyaga laftooda dulmi loo geysto oon laga hadal

shaqaalaheennu haday wasaarada tahay yo hada wasaarad ataa ma jiroururoshaqal u dooda shaqalhe ooxoogaadalibanootw wasaaradsiyaaadood a farso iyo xibigataladahaaayubakushaw arin inooga baaha in dib looga fadiisto oo xibag bolos iyo siyaasad cad oo gaara ka qornay o mat ku jirta hadii la fulin waayena hahowddg horadlamia

waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta cabdiwaasax hum khaam inanka la yidhaahdo ee magacaaleh tacadiga ku dhacay ugu dambeyntii la garwaqsay laakiin waa dhab boqolaal kale ayay ku dhacday oo haysaa boqolaal kale oo wasaaradda ka shaqeeya ayaa hadda dhibaato ay ka haystaa in badano ahayd in lala xisaabtanana lama xisaabtamo walaal oo markaa ay shaqada in qofka lagula xisaabtamo ma soo shaqo tagaa

وشقينا وهيجيز كل جلعي محل عليه يوم مش شقي كم دع ذو ولا وزارة رفاه فين تنو كواسة يلا وزارة ضبطن يهاي ضفر ربطن الدولية أيان يعني أريد كده تحترته إن وات هاي مني راديك لفتها تذكر <applause> كل اللي وحشي يعني حلي جي محمد محمود سلاي وترى دلك هاي

marka laisku daro afar qof baanaahayn sideed qofna waay reer hargeysa markaan halkaan imi sideed bool oo qof ba wasarada warfaafintailaaimi ka aqeeya somalilan takalo oo dhankonton of maaha soo baaad rergesa tb ool onton qofbaah meel al meel adaaladaas kusugan tahama <muchas> garaa waxa yaab kale udobaadan waxa wasaaradda oogey

ayaanu kaga shaqeynen reer hgeysna todoba ol kant qof a ahayeen miisaaniyada wasaaraduna misaniyada wasaaradaha ugu miisaniyada badan mushaark misaniyadda kaga baxo kamid weyaan marka aniga hadii laigu dhalinay kun doolar buu qarank ka qaata dhowr iyo toban xubnood oo ooo runtii qaarkood hawlgab yihiin ilaa maanta hawlgab yihiin na ay qaadaye laba kun wax ka badan lacag lano marka loo rogo a waayo banku lan bu bixiya dolar ma bixiyo

tusaal yarma walalku siinaya inanka imika abdiwaasaee kiiskan keenay shan sanadood ayuu ahaa temrr waana ninkii qoraxda saaae alkaa kadubyyaaagobolada wasaarada warafiml musla aaatgoo dad dhoofay sida guurtalaska deaiyo kuwa seexay maalintaasaa arkmadadaaaaaloogu jira isl xisaabma jiro tvyada kale toban qof ama sideed qof ama toban qof